سلان عربي بقى الله ونحرسته وحولي نندر بحق وليد دكسدي ده كان يديد مالي ده شادي سكتة حتى ده دورته أبد مركب وح الله وحماش على هالك هاك دورته ما أنت مشرو فيصل وبيش أيوب كسوت شيء ده أكل دورتي عبد الرحمن الرئي مشير عيسى يقدمي حس حسبك حرسك على دورتي that means ده اللي بدو دلوه بس حسبي بين تود بقى صابت مركب وكل دورنا يا وحوية خلاف باكرة يو وحوية عقبضوا كراكل ما يبقى شرطة أحسك لفتي سا نيدو ناكسيني كمي موقن وايو حكم موقتين مركب ناقل لان هاي قفكو حبو عبري كرا أركتين السياسي قانو مركو ايغو فايسلو حكم موقضي إن وحانو كفيلين كاسو بحاي حسبي تاسا مركا او دي وجه قبح وكلا سو كل واسيده اديق كله واسيده ان انغو اركتيس ان اركاي مركه قيميه ورايس مودو ملودن كرا فيصل كاغا سامين بتي ديغانكاغا سمحاي تهي مهمته كوغو جيرتا اديغا ان او فيصل كو سو بيري حسبينا كلميهد كو سو دوي عن دوديال ملكستو اجوكتان هلكن وا خرونتا غوداي هوريال تي في مان صحافيس كوريال تي في وحنا كو سو بوقدي gudoomiyaha degmada koobay suudanka maye xisbiga kulmiye maxamuud abdi xidig ku soo dhawow maxamuud horeyal tv waa dhawey walaalid ilaad banu dhawey een maxamuud oo xafiis koreyal tv baad maanta nagu soo booqatay maxay tahay ujeedada noogu timid ay een bismillaah raxmaan raxiin ugu horeyn ilaahay ba mahadle mar labaadna een waxaan u mahadcelinayaa runtii een shaqaalaha horeyal tv gaar ahaan idil oo raisiga naga qaadaysa walaal ujeedadaan idin ku yimid waxa weeyii in laba qodob oo koobkooban aan halkan runtii ka jiraahdo oo fariin ah waan u diro runtii constituency-ga iyo deegaanka aan ka soo jeedo een labada qodob waxa weeyaan hadii la jiraahdo een shalay toole waxa hadlay xildhibaan hore een ama xildhibaanadii doorashadii hore waayay ee golaha wakiilada oo ah xildhibaanka constituency-ga ka soo jeedo oo la jiraahdo Faisal Boqor Cali een Faisal wuxuu ka hadlay een xisbiga wadaniba horta iska sharaxay barigii doorashada oo runtii xildhibaanadii waayay buu ha een xisbiga wadaniba markaa shalay ka hadlay wuxuu inoo sheegay shalay markaa wareysigiisii daawaday in waxa weeyaan xisbigii wadani uu khilaaf een isaga ah uu ka tabanayo oo uu yiri musharrixii iyo gudoomihii uu gaar u kala qaaday oo yiri musharrixina waan dhisaya een xisbinimadana cidan soo saarayo een waan ka tashan doonaa een fariintaasi runtii waxay ahayd fariin een oo u diray dadka deegaankiisa een anagana ka xisbi ahaan een kulmiye hadaan u nahay waxa nooga muuqatay in Faisal oo xisbiga tacab badan ka galay oo dhaqaale ka galay in waxa weeyaan xisbiga dibadda laga soo saaray oo banaanka laga dhigay een taas waxay ku cadeynaysaa in constituency-gan ka soo jeeda oo deegaankan ka soo jeedo oo balaaran oo isha boorama wixii degmada koobista kumay u bucdeeda ah ilaa waxa weeyaan Saylo Bari ilaa Madaweyn ilaa Faraweyna qayb kamida ilaa Itoobiya Gali intaas oo dhan deegaanka ka soo constituency-ga ka soo jeedo oo dega taas waxa cadeynaysaa in xisbiga wadani aanay waxba wulin oo hadalkiisii markan dhageystay cadow badan iyo niyadjab badan iyo waxa ka muuqday in waxa weeyaan aanay meesha waxba woolin oo banaanka la soo dhigay sidaas daraadeed xildhibaanka waxaan leeyahay horta markii horena waad qaldantay waxaad iska sharaxday xisbi aanad ka fiirsan anigu waxaan ka mid ahaa raggii kula taliyay in xisbiga aanu iska sharaxin hase ahaatee way dhacday oo de xisbiga platform buu halaga tartamo imikana ka kulmiye ahaan anigoo markaa xisbiga kulmiye waxaan leenahay annaga ku baahan annaga nagu soo dhawow maadaama halkii aad tacabkii dhaqaale ka galay banaanka laga soo dhigay oo abaalawayaal ay kugu noqdeen horta annaga ku soo dhaweyneyna oo xisbiga kulmiye ku soo dhawow baan leenahay taas waa fariin aan markaa xildhibaanka ku soo dhaweynayo maadaama cadow badan iyo niyad badan ka muuqday wareysigii uu bixiyay oo uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga uu dee waxa weeyaan tabasho weyn ka qabo sidaas daraaddeed waxaan leenahay xisbiga kulmiye ku soo dhawow beeshaada iyo deegaankaad ka soo jeedaaba kulmiye sharaf ku leeyihiin xisbiga kulmiye weligood ba ahaayeen haddii background-kooga la eego iminkana ay yihiin sidaas daraaddeed kol haddii halkaa aad horena ugu feelgarowday xisbiga oo lagugu qadarin waayey platform-kii iyo tartankii iyo codkii kaa galay ay maantana iyadoon doorashadiiba la gaadhin bannaanka lagu soo dhigay waxba kuuma yaalaan
ان سلان عربي با الله ونحرستي وحولي نندر با حق وليدك سدي دقن يديد مالي رشادي سكتا حاجة دورتا أبيد مركا وحا لوح ماشا هالكا كان دورتا ما انت مجرو حاد شاكت ان حلبانكو ايسكو دعين حسبي هاسي حسبكي سوداني محال عدينو هايسا مسوا أركت السياسات أو الدفاع عن يسون إن كاسي أو سكو ديجانتين أو يسوا عدو دي سي تاجر دي سي عدو عد كسينا يبغى مشرح إيران يصير أي أركتات كقصور شيطان بعد شيء جزء ولا عدين تنو هي وحوي نرتها وحلا إلى هذا ورئيس بيحد بانكو بحي شركة رايد بقطي شركة سات رايد ورد جيسان كرتان تلفيشن كينو تلفيشن كينو كبحي حد بانكو رئيس جيسان مركان رماي استرتاي قفك بلادن كأغلب ولاية هاي وحكو كلا قرطو وحنا ووح مركا ده ويسوق أفكي سكشيغو إن حلبانكو وحشيغي إن حسبقا وضاني ومشرح أي مشرح كوهيين كاليسايو لكن عدكا حسبني ما لوغو صوبحيو ما دامي لابد دور الشيغل إنو منا مدحونا لغو دوران أي منا حسبني ما لغو دوران أيو عدكا حسبني ما لغو دوران أيو إن آنو وداني سيني بوشيغي وريسي جيساني كوعدي دي مركا أنا وحوي يعني سيكالابو سيقو دين أنا كشانس كي يقول حوي إن حسبك كلمية وصينا يو بلاتفورم كوب بهي هاي هدو حلو بهي هاي يو هدي وحوي أن وده دن كلاو شخصي بوق بهي هاي إن وايد حسب إن ما ذو حوي أن وانترسوي إن الدن هذا أتكشوي مركات الدن هذه كوي ذي أدي قط عبك علي أنا وحول أن هاي نوك على ويلكم مال أنا لك على الحين بان كوسو دويننا حسب قرانا عدو البوس من تهاي بان كوسو دويننا سيستراد أنا كشانس كاو حنوارقنا arin de qoladaasi ay ku gafeen isagana waxaan leenahay kor hadii dirbaaxada qureys kugu dhacday de waxaad u sii joogtaa meesha waa nasiib darro marka soo dhawow baan leen maxamuud oo maloodan kara faysal uu kaaga saameyn batay deegaankaaga si maxay tahay muhiimada kugu jirta adiga in uu faysal ku soo biiray xisbigiina kulmiyeed ku soo dhaweeyso walaal lama oran karo uu kaaga saameyn batay deegaankaaga aniga deegaankaygu saameyntiisu way ismuujiyeen maalintii dhawayd safarka madaxweynuhu soo mariyay sayla waxa lagu soo dhaweeyay si aan inaba caadi ahayn taas waxay fariin cad u tahay deegaankaygu halku yahay iyo halku dhisayo musharaxa madaxweynenimo ee dalka ku soo aadan Faisal aniga saameyn ahaan marka la eego de waxa weeyaan dadka iyo bulshada marqaatiya Faisal waa inaan qurbaha ka yimid oo wadanka ku cusub xildhibaanimaan u tartamayay oo xildhibaanimadu de waa kala gaar oo reeruhu xildhibaankooga reerka doorta oo de waxa weeyaan in codka la siiyo reerka waajib ugu yahay waay bari ka maalin aniga de xildhibaan reerka noqon kara halkan iska soo sharxo reerku inay ku doortaan ay ku matasho waad ku raacaysa marka waxa weeyaan saameyn uu reerka aniga igaga badiyay ugu ma yeerayo laakiin waxan ka xumahay isagoo tacab ka galay oo halka ka soo baxay in maanta loo quuri waayay in xisbigi wuxuu ka doonayay iyo de qadarinta iyo sharafta uu ka heli lahaa inuu ka waayay isagoo afkiisa ka cadeeyay in waxa weeyaan u midbadoo kicin anagu ma hayno Faisal oo le in xisbigi wadani ayan qadarin ka way meel uu keedin cadee kuma hayno waxaan kaliye aan goobjoog waan cadeen wayna in uu yiri musharaxa iyo musharaxa madaxweyne iyo ku xigeenka musharaxa madaxweyne labada oo xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciiraa iyo Maxamed Cali waan dhisaya xisbiga wadani miyaan dhisaya buuri adiga su'aasha dib ku weydiiye labadaas aan dhisayaa wiil labada soo xisbi kama tirsana la xisbigi cod buu bahay ku soo baxay soo hoggaankii xisbiga ma haya kala musharaxa weey u dhisi lahaa haa xisbinimadii u dhisaya eeg musharaxnimada isku ma haysana iyo ku xigeenkiisa xisbinimadii baan isku haysana halku dhisaya xisbinimada taasa su'aala tan ku hadlayna marka waa taa maadaama marka xisbinimadii uu ka cudur daarto yiri deegaan iyo deegaankii gadaal baanu eegi doonaa halkaan dhisayno waxay ku cadeynaysaa in gudoomiyaha xisbiga iyo de xisbinimadii ay su'aali dul taagantay inaan u dhisay maadaama marka taasi jirto de waxa weeyaan halkana musharax iyo musharax ku xigeen ba ayaa taagan reer Soomaaliland halkana kuwa reer Soomaaliland taagan uma diidayno laakiin si ay deegaankaaga sharaf ugu noqoto oo xisbinimadina aad u dhisto musharax doonisana aad u dhisto waa in waxa weeyaan de labada isku ka helaan oo isaga laftiisa niyad wanaagsan kimi muuqan waayo waxa ka muuqatay marka inuu aqli leenahay qofku waxba cabiri kara aragtida siyaasiga aan marku ku eego Faisal waxa ka muuqday in waxaanu ka filan kaga soo baxay xisbiga taasa marka oo de waji gabax uu kala soo kulmay waa sidee adiga kula waa sidee anigu aragtidiisa aan arkay markii qiimeeyay wareysiga laakiin dad badan oo wareysigaasi shirka jiraayay ee uu qabtay daawaday qofba aad u aragtida markaa ku eegtay dad badan aragtida ku eegeen laakiin ma kaano inagu daawad dad bayna daawanaya oo arintan u bandhigayna
إن ما بيش كيس قرال وساقر وصوب وستجري إن أنا أحس بجاس قدرن كيلين ما شرتش كيس شرائد وركم دو كيري ما حعدين لطابن كرو أنا جد أوليش نو شيء كرتا واحد دين شيء كرا ورئيسي جو بحيي هلا دقيستو وصيد ما يسترين هلا دقيستو هيدلاين كتايتل كلو ساقرينا وها فيصل وبيش أيوب كسو شيء ده أو كلا دورتي عبد الرحمن عري ومشير عيسى يقدمي حرس حسبك حرس كلا دورتي that means اللي بدو دلوا بس كحسب بين تود بقى صابت مركا أو كلا دورنا يا وحوي خلاف باكرة يو وحويا دي عقبضوا كلا كل مي باكرة مركا كل يتولى وحوي إن أنا جو أركتي أهم حنا مسنا هين إن وحسبك كبي جديد فيصل أو رئيس جيسانو كعدي سياسة رادية بانو أنا جو usoo dhaweynaynaayo aanu uga faa'iideysanaynaa in xisbigeega uu lagu soo biiro way anagu cidna mancibin cidna meeriino marka anagu mar walba chaanis bay noo tahay waxaan leenahay halkana laga jicil yahay hadii halka laga naciibaadee noo kaalay maxamuud maxay tahay muhiimadda ay adiga xisbigaagaba u leedahay in uu faysal imaado xisbigina ma deegaanka ka soo jeedaan ayuu taageero badan iyo saameyn badan bay niga leeyahay ما أنك مهمد واحد نقطة هاي وفيصل إنه نوي ما دوا إنه قط هاي أنا كمان أنت فيصل إيه قفك كلام مضى أنت يدون تبعها تا هل قف دون نوي ما دا أنا فائدة إنه قشرته ويعد بنوسو كرلينا يا وحنوسو كرلينا يا أركت سياسية وحنوسو كرلينا يا إنه نلاش قايو سياسة رادي أنا جو حنا مسنا هاي إنه عن سياسة قبو وعن عيب كل سنين وعن حفالتهم كل سنين وعن عيب كل سنين أيانه نجو يبنينا مركاو حنا لنا هاي een faisal waxbaad noo taraysaa dad noo timaado ugu yaraan halkaaga cod baan ku soo bixi karnaa ama aanu de waxa weeyaan ku dhaafi karnaa cid kale ugu yaraan taageerayaasha kugu xiran baanu ayaanu de waxa weeyaan aanu ka faa'iideysan karnaa siyaas daraadeed midnimada iyo isku duubnida ayaa wax walba ka fiican marka anaga mar walba faa'iideen ugu jirto faa'iido darna ugu ma jirto isagana sumcad darra kale intaan ay ku sii dhicin weli chance buu haystaa oo doorashadii lama gaarin waxa laga yaabaa in de waxa weeyeen isagoo maanta ay dharbaxadaas ku dhacday inuu sii taagnaado halkaas sii joogo waxa uga sharaf badan inuu isaga yimaado oo waxa weeyaan halka kale ee de waxa weeyaan looga baahan yahay ama uu isleeyahay waad ku yibsami kartaa inuu tago isagana faa'iido ugu jirto marka labada chance ba anaga faa'iido noo tahay isagana faa'iido een hadii aanu intaas ka ganimaano qodobka kaliya inuu isul taagnaa waxa weeye in ay aragtidaasi kugu koobantahay oo aanu inaan ka faysal xisbigaasi meel uu ku sumcadareeyay meel uu dhibaaxo qoreed ku dhuftay aanu hayn intaa hadii aanu gudbin maxaad galisa farinta kale qodobka labaad halkan isna inaan ka diro aan doonayo waxa weeyaan deegaankayga iyo constituency-gan ka soo jeedo waxaan ugu baaqayaa in ay tani tusaale u tahay in waxa weeyaan taa xildhibaan faysal ku dhacday iyo guddidii kampaynka ee heer qaran ee xisbiga wadani oo xalay la dhisay oo lagu dhawaaqay deegaankaygu hal xubin kuma laha taas waa qodobka labaad ee kan daba socday buu ahaa maadaama markaa xisbigii wadani oo de xisbiyada qaranka ka mid ah deegaan ahaan haddii laga reebay guddidii kampaynka ee heer qaran ee weliba iyaga shaqo iyo cod laga doonayo lacag lagu siinayn maadaama laga reebay waxa weeyaan wax matalaado deegaankayga halkaa u taalo mucaarad ay ugu saxbtumaan horta ma jiro waayo waa fariin cad oo iyagana loo diray intaan doorashadiiba la gelin marka deegaankaygii waxaan leeyahay maadaama la idinka qadiyey guddidii ololaha ee welibana iyada culaysku ku dhacayay ilaa lacag cid kuma bixinayno maaha xil lacag lagu helayey maadaama la idinka saaray oo deeqayriinkii dheriga lagu karinayaba la idinka saaray bisaylkana waxa ka sugtaan waa idiin wax la'aan iyo waxa weeye meesha inaan waxba idinka soo muuqan guddida waa la shaaciyey 8 qof baa la soo saaray 8 qof constituency-ga hal qof kaga ma jiro that means waxaan leeyahay deegaankayga aqoonyahanka wax garadka odayaasha dhalinyarada haweenka iyo cid kasto oo magacayga muuqayaba garanaysa intaas ay idin cadeynayso xisbiga wadana inaanu waxba idin soo wadin maanta hadduu xilka helana sidaa uu idinku iloobay markii guddida yar uu dhisayay ayuu idinku iloobi karaayo dii waxa weeyaan wax aad ka qaban kartaa nima jirto laakiin maanta ka qabashaad leedihiin maadaama cilada idin dhigay isagoon doorashadii gelin faa'iido idinka idin tahay halka aad faa'iidada ka helaysaan isqiimeeya xisbiga kulmiye ku soo dhawaada anaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu
انت مررك هلك نجت شو جي مسنس يا سطة وطني إن أنا وحوي أن أنا قيدين دامي دهنا قام فراني كسر دويني إنه تبشدين حلين إنه وحوي جدي ده الله لها هير قرن حسب كل مية لرسي دهنا إن حبنا إذا كف فلان أو هرب سيد اللي نكسي يلا بحبنا ضبي 17 كي كل هاي ما أنت أنا لو بكر يمو يعني ده وحوي وحكوها صيا كهلي مايان تاس يو وحي كلا وحوي ديجان كي وكتبنا يو حسب كل مية وأوديارين وحليو sida astaraadeed waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga kulmiye safarkii madaxweynaha qaranka uu buuxu gobolada dalka ku marayay degmada Saylo uu soo maray markii uu ka yimid degmada Balcabane degmada Saylo waxa loogu soo dhaweeyay si aan inaba caadi ahayn anigu mas'uuliyiintii ka shaqeeyay baan kamid ahaa xafladaana xiriirinayay waan dhex taagnaa Saylo way hadashay fariintii ay dirtay ee madaxweynaha qaranka ku garab istaagtay ayaa waxa weeyaan inay ka dhabeeyaan ayaan horta iyagana ka doonaynaa midalka kale wadani nigaga jira ama meel kale ku jirana iyagana de maanta waxaan leeyahay waa taa gudidii ololaha la idin ka reebay wax kale oo meesha idin yaala ma jiro nagu soo dhawaada ayaan u leenahay ka xisbi ahaan sidaas daradeed mar walba anagu waxaanu taageersanahay oo aanu dhiseynaa cidii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland jecel anuu xisbiga wadani caaymaayo oo xisbi qaran laysan buu haystaa iyo mas'uuliyiintiisa midna waxba ka sheegi mayno laakiin anagu siyaasad ahaan waxaanu iibinaynaa hadaan kulmiyanahay aragti ah difaaca qaranka jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland war sidee dalkani uu halkaa u sii taagnaadaayo midnimadiisa iyo goonisutaagiisa iyo ixtiraafkiisa iyo maanta horumarku qabsaday sideenu halkaa ugu sii ilaalinaa baan u baahanahay taana anagu aragtidaan u iibinayno barnaamijkayga xisbiga ku cadahay waxa ku cadahay kaampaynkayga aanu qaadi doono waxa ku cadahay mas'uuliyiintiisu fariintay diraan sidaas daraadeed waxa weeye mar walba anagu taas maadaama aanu yibinayno siyaasad aan ku dhisnayn curfi iyo caadifad iyo caymidna deegaan waxaan jecelahay meel wanaagsan inaan marka dadka ku soo dhaweyno oo deegaankayga iyo deegaamada la midaba in maanta aanu raahno war xisbiga barwaaqada Soomaaliland uu horseedaya ee raggii ayaga u soo galay ee waxa weeyaan waqtiga dheer iyo halganka u soo galay ay joogan noogu kaalay baan leenahay anigu gurigeyga calanan kulmiyahay lagama taagin ilaa intaan dhashan ku aqliyeystay ilaa maanta ilaa 17 kii anigu waxa kamid ahaa gudoomiyaha degmada ku istagmay ilaa imkana waan ahay aragtidan aaminsanay waxa weeyaan war hadii xataa dadkeenu manfac iyo xil yar unba yeegaane waxa waa la iska helaa iska yimaada laakiin danta caamka ee xisbigu ka talinayo ayaa ka muhiimsan dad danta shaqsiga xisbiga waxaan u arkay inuu yahay xisbi existence-ka ama jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland laf dhabar u ah sidaas daraaddeed deegaankaygii iyo ciddii kaleba waxaan la jecelahay meel ay nabadgelyo ku helayaan wanaag ku helayaan sidaa maanta de waxa weeyaan aynu cid walba gacmaha iskaga qabsanayno in waxa weeyaan xisbigaasi uu yahay xisbiga midnimada iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland marka deegaankayga waxaan ku soo ururinayaa deegaankayga fariintan u diraya waxa weeye waa wadan inay waxba diima yaalaan oo intii sii qudaraynaysay waxa weeyaan waa taa maanta fariintii koobaad la idin diray ee gudidii ololaha ee heer qaran la idin ka reebay Soomaaliland reer aan ku jirin ma jiro waa taa la idin ka reebay halkaa waxa u dhaaftaanba de horta waa idinkay sumcad darro iyo khalad idin tahay waayo wax idin yaala ma jiro taas aan markaa sheegay aad buu maasiihay Maxamuud Cabdi Xidig oo ah gudoomiyaha 13-ka May ee degmada ee xisbiga kulmiye oo maanta nagu soo booqday xafiiska Horeal TV aad baad u mahadsan tahay intaas ayuu noogu soo gabagabooyay waraysi kooban oo kula yeelanay xafiiska.